طالمنادي شلي أي قدومية حسب معارض كودني حرص علي حاج حسن لغوي علي حرونت الدم بباريس تي مجال دهر ديسا كاسي أو سؤال لغوي دي أي شر شرايد وكوكب تي مجال دهر ديسا شعب ككل المجال دهر ديسا أي ركتي تو ذكري تي سلي وار كان وين قدومية شرف له قدومية هير مدح وينك حساب تما يا إن سي عدي لغوي يلا دي ويا خلك عن قلب بنارك قلب يا نورك عن مدحوينا انا واحد اللي جاي اسكن ولاد هو مدحويني دوك يا هن ولاد ايك ما حدا ما عار ولا ما عاسيو مدحوينا انا هو نلقي سانو ما حد ما قد درينا هدي راي كدغو سي وانا سنه بلغا شور هي مغالينا وحا ودو تو او شرعي كو حد غدولا نيكا مانتا مسؤول كاي دلك يا شرعي ديسا وا مصبيحي واخ ويان واخ لاي ري سودان لالو ايي نال اسكو هور يتو ايبل واخ وين نيكا سا مدولاي هي وقتي بولاي هي موسى أما هو ما أما هو لاكسل وقت يمشي قرار يا هذا دو إنسان نو لاكسل ما أنت أشارس هاي سارة حوشة أنت قلت هاي سارة قلت كلا سارة بدعوينا كلا بدعوينا كلا بدعوينا كلا هاي سارة نكاب بريت كين لهيدل كيف كلا ما علم بلني هذا خاي مني واحد قصو جب جميل هذا الكيا واحد وين حس هاك عليه هالتين سياري ذا الله غيري وإذا كيسي ده وحمل ويدين نك استر شرع يا كسر يا بلابتي بابي وهي مصفيني وحي نوغسان ان ما عرقتي مدحوين هين سومالي لان شلاي بوغداي حفيسي دا سردونكا سي اي دي دونا دبعان وا سردونكا كسابسان تهي وحا لا يري حرس حاج علي ان او قدامي حسبك ودانيا هرتا وحا دوغسونا تا قف كستا ودانيا هدو دنبي غلا الى مدحوين ها لا يري كرا حسن نقطه وحا موقتا ميشا ان لغو مرميو سومالي لان دا تاسو وما هيلينايسو مركا وحا ويانو سدو حرسي وحد لينا si Soomaali laan u heelinaysa maaha qolada kala dhin sida wax hadlayeena si Soomaali laan u heelinaysa maaha Soomaali laan maanta anigu buuqan halku ka bilowday waa qodobka xeer 14 ee maxkamadda sare hor yeelle anuu waxan ka codsanayaa maxkamadda sare xeerka buuqa dhaliyay ee gudoomiye Xaaj Cali waxa tahay 40 jir iyo wixii ka hooseeya mustaqbalka Soomaali laan u yeela aniga iyo inta naga weyn iyo inta madaxweynayaasha soo martay dhamaanta ayaa ur soo garbabeesho soo gabowday baanuna idan nuku danaysano nuku moodnaanu doonayna harta mustaqbalka Soomaaliland ayayisa habad baadiyaan idinka weeyaan een qolobkaasina hadii u xitaa shaqadaada ku weeyaysa aadano ku waa shaqadaadu kaga deg waayo waxa layno haya xeerki riyaale iyo siiraan ay ku tartameen hal mar buu aha mar kale ayuu Muuse ku soo tartamay adiga oo taagan mar kalena waa lagu soo celiyo doorashada isxambaarkii baynu ku galay bacdamaa intaasiba adiga oo taagan ay dhacday yaan lagu qaadan inaad dhinac ka soo jeedo kuwa gudoomiyaha maxkamadda sare maalintii dhaweyd ugu keenay warqada heelaha ururaan furanaynaana de gudoomiyuhu ka balaaray nin dhinac dhageysta ee waxa weeyaan wixii umadan u danaa adun baa aadana maanta kugu xiranta een arinta xirsi loo yeeray hadii aan ka hadlo waxaan oran lahaa de waa arin sharci ah sharciga cid ka weyn ma jirto runtii cid kasta oo sharcigu u baahdana uu yeeri kara xirsi Xaaj Calina de marbu madaxaha imika salaakiin dadku malaha waxay u fahansiin inuu musharax yahay waa gudoomiye gudoomiyahana waxaaba ka horreeya in xisbiyadii la furo madaxweynahana arrinta waanu ku taageernay asxaabta qaranka in uu furo oo xisbiyadii dib loo furo in loo yeedho isagana way dhacaysaa wixii ay ka weydiinayaan iyo sida wax u arko ay arrinka laga weydiinayo ha yeeshee markii xirsi loo yeedhay xirsi waa aqbalay ciidankuna waa ciidankiisi waa ciidankiisi sirdoonka waxaan u aaminsan yahay in nabadda waddanka lagu joogo ay mas'uul ka yihiin hayashe waa arrin ku uguba siyaasadda Soomaaliland waana kulli wax aan aaminsanayn inay tahay sharci jabintii markii horeba madaxweyne Muuse uu ku socday ayaan aaminsanayn inay kamid tahay laakiin anuu waxaan soo jeedin lahaa inuu Muuse sidu waddanka uu ku wado uu wax ka bedelo haddii kale waxaa dhici doonta in qof kastaaba dee uu sidu wax u arko waxaan ku uri uu dhaqmo oo de waddankii qalalaas ayuu gelinaya oo waddankii marka uu Muuse uu jabiyo xeerkiya dastuurkii waddanka de gudoomiyashii intii ka hooseysayna ma jabinayso way way jabinaysaa baan u jeedaa waayo wax la yiri awrka dambe awrka hore socodkiisa leeyahay arrintii shaqada xirsi loogu yeeray waa mina sunna uun bay ka mid tahay isbeddelka uu yeeray shuruusanka canaley keenay jiray soo hadda ma fahmin marka sunnaha dawladnimada kamid tahay in sharciga la qaato oo loo yeero
musabbixii laftiisa loo yeeri karaa isaga loo yeeri karaa inuu diidana maaha isagu madaxweynuhu ba ahaaba xirsi madaxweyne dadban buu ahaa yeerista xirsi loo yeeray inay khalad tahay sababtoo ah waa guddoomiye xisbiguna tusaale ahaan maanta guddoomiye xisbiga kulmiya isagoo kulmi muuse maaha halka muuse oo kale u taagan yahay laakiin burses sharciya lagu yeeri karaa laakiin su-aasha meesha taale waxa weye maxaa loogu yeeray waxa loogu yeeray waa inay noqdaan wax la garanaya dee anigu taas sidaa daraaddeed waxaan arka caburin dadku waa inay xorriyadooda wixii caddayna dee marka loo helo ayaa guddoomiye xisbiga oo kale loo yeero dee wixiina xukun dee maxkamad la geeya cabdiraxmaan ibraahim telefishinka soomaali kebo hargeysa